maalin maalmaha ka mid a ayaa nin boqora wuxuu u yeeray saddex wasiir oo wasiiradiisa ka mid a, wuxuuna ka dalbaday oo ka codsaday mid walba inuu u keeno kiish ama weel weyn oo uu ka soo buuxiyey beerta madaxtooyada khudaarta ku taalla. Wuxuu ku yidhi, qaad kiishkan ama weelkan, wasiir walba ayuu amarkaa siinayaa, kana soo buuxi beerta miraheeda kala duwan, qofna ha ka codsan inuu kugu kaalmeeyo, keligaa ku soo gur. Arrinkani la yaabeen saddexdii wasiir, laakiin way ku khasban yihiin maadaama madax u yahay. Nin walba weelkii buu qaaday, beertii buu aaday. Wasiirkii koowaad weelkii wuxuu ka soo buuxiyey wax kasta oo boqorku raalli gelin kara, markaasi sidaasugu islahaa. Nooc kasta oo beerta ka soo baxay oo miraha ah ayuu ku soo riday, weliba kuwii ugu wanaagsanaa ayuu soo xulay, ilaa uu markii dambe kiishkii soo buuxiyey. Wasiirkii labaadna wuxuu yidhi, anigu u malaynmayo boqorku inuu arrimahan u baahan yahay. Boqorka fariintiisu waxa weeye in kiishkan uun la soo buuxiyo, muhiim ma ahan miraha wanaagsan in lagu soo rido. In kiishkan la soo buuxiyo, wixii la rabaa laga soo buuxiye, ayuu unbujeedkiisu u yahay boqorka. Sidaas wasiirkii labaad yidhi. Markaas wuxuu ku soo guray qashinkii, caleemihii, geedaha, waxaasu dhan uga soo buuxiyey. Laakiin wasiirkii saddexaad wuxuu ku qancay isagu boqorku inuusan miro doonayn, naftiisana uusan u rabin. Marka naftiisu wuxuu sheegay inuusa beerta si fiican u baarbaarin, isagoo wahsanaya oo niyad jabsan ayuu waxun iskaga soo riday meeshii. Ma kala soocin mirihii wanaagsanaa iyo mirihii xumaa, wax kastoo gacantiisu qabata ayuu ku soo riday meeshii. maalintii saddexaad ayaa boqorkii amar bixiyo, wuxuu yidhi, saddexdii wasiir iyo wixaanu diray ha la keeno. Markii loo keenay oo ciidankii saddexdii wasiir keeneen, ayuu amar boqorkii wuxuu ku bixiyey wasiir walba xabsi in la geliyo, isaga iyo weelkii loo diray, yacni kiishkii uu khudaarta ku soo guray. xabsigaasoo la yidhi saddex bilood ayay ku jirayaan. wasiir walba xabsi gooni ayaa lagu xiray, qof u imaan kara ma lahan, wax ay cunaan iyo waxay cabbaanna waa loo diiday, ayagiiyo kiishashkoodiiba halkaas kula jira, mid walba goonidiis. maxay sameeyeen marka? wasiirkii koowaad hadda wuxuu wataa kiish buuxa oo uu ka soo buuxsaday miro wanaagsan, marka birihii beerta uu ka soo guray ayuu iska cunaa oo iska cunaa ilaa saddexdii bilood ay dhammaadeen. wasiirkii labaad asagoo gaajo u dhinta, waayo asagoo waxma soo gurinba. wasiirkii saddexaad saddexdii bilood wuxuu ku dhammaystay oo ku qaatay ciriiri iyo tabar la'aan, keliya mirihii yaraa ee uu soo guray ee iskugu jiray kuwa xun iyo kuwa wanaagsan. kuwii wanaagsanaabuu cunay, kuwii kalena ayagaa iska baaba'ay. wuxuu ku dhowaaday inuu gaajo u dhinto, laakiin miraha yar ayuu ku badbaaday. sidaasaa saddexdoodii qabsatay. intaas ayay qisadu ku joogtaa. laakiin muhiimadda qisada aan ka leeyahay naftayda iyo tiinnan aan ku baraarujinaya waxaa weeye, ma isweydiisay qof yow saddexdaa wasiir mid ka ah tahay? qof yow bini'aadanka, maanta waxaad ku dhex nooshahay beerta adduunyada, xor baana u tahay inaad camal wanaagsan qabatid iyo inaad camal xun qabatid ama aad isku dartid. laakiin berri ayaa allaha boqorka amar wuxuu ku bixinayaa in nafta laga qabto oo qabri lagu geliyo, qabriga oo ah xabsi. adduunyadiina ka soo tagtay, aakhirana maada gaarin. xabsigaasoo ah mid ciriiriya oo mugdiya, keligaa ku tahay. wixii aad aaminsanayd ee adduunyada aad samayn jirtay ayaana kugu anfacaya. marka noloshaad intaad noolayd wax wanaaga ma samaysa, oo kiishka ma ka buuxsatay, oo akoonka aakhira ma dhigata, mase waxaad ka buuxisay wax xun, mase waa isku dartay? saddexdaa wasiir midkaad matalaysid, isku miisaan. mar walba ku dadaal qof yahow inaad camalka wanaagsan dhulkan dushiisa ku kulmisid, si dhulka hoostiisa uu kuugu anfaco.